السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasto aad naga daawaneysaan halkani waa dhanbalka dunida meel kasto aad naga daawaneysaan jimco wanaagsan ayaan hawadeenka leenahay waa 27 bishii September sanadka 2024 barnaamijkan falanqaynta wararka galabnay waxaan ku soo qaadan doonaa qodobo kala duwan ay kamid yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden qodobo kala duwan ayuu kala hadlay sidoo kale barnaamijkan falanqaynta wararka galabnay waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho asagoo arrimo fara badan kala hadlay sidoo kale barnaamijkan falanqaynta galabnimo waxaan ku soo qaadan doonaa xaysadii ugu dambeeyay ee markaa laga soo warinayo deegaanka Landeer ee gobolka Galgaduud halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayeen laba maleeshiya bilada walaalaha ka soo kala jeeda Cabdulwaaq iyo waliba Xeer Ali hasaba wararka ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa daawadayaal sidoo kale barnaamijkan falanqaynta wararka galabnimo waxaan ku soo qaadan doonaa wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen ganacsatada Soomaaliyeed oo fara badan oo ku sugan magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha kuwaas oo iibinayay bur dhacay iyo sidoo kale raashin oo markaas dheedkooda dhacay hore dadka ka iibinayeen qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxaan ku soo garbay Soomaaliya caalamka ku saabsan ayaan daawadayaal inta barnaamijkan guud jiraan ku jeexi doonaa fadlan hadaan ugu cusub tahay YouTube-kana dhambalka dunida subscribe soo saaray page-keena leaderman sidoo kale baraheena bulshada TikTok Facebook Twitter iyo sidoo kale Instagram ayaad nagala soo gataan jumco wanaagsan mar kale u diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan daawadayaal waa tahay daawadayaal mar kale kulanti waxaan wanaagsan jumco wanaagsan ayaan hawadan kala nahay soo noqod wadaashana aan ku bilaabanay barnaamijkeena falanqaynta wararka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York gaar ahaan dalka Mareykanka ayaa wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxay labada mas'uul ka wada hadleen arrimaha ilaalinta madaxbannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda Mareykanka in cadeyso mowqifka ku aadan damaca guracana dawladda Itoobiya ay ku soo qaaday madaxbannaanida Soomaaliya iyo damaca ay ku doonayso markaas inay ku qaadato biyaha Soomaaliya kadib markii ay heshiis sharci darro ah dawladda Itoobiya la gashay maamulka Somaliland ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dalka Mareykanka waxay sidoo kale ka wada hadleen dhinaca difaaca in dawladda Soomaaliya laga taageero dhinaca la dagaalanka ururka argagixisada iyo in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliyeed la siiyo tababar wanaagsan oo markaas kula dagaalamaan ururka argagixisada iyo sidoo kale amniga guud ee dalkana markaas ay ku sugan bal markan haddana eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kala hadlay arrimo fara badan oo ka mid yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka argagixisada ee ugus iyo sidoo kale in loo baahan yahay in ay sii wadaan waxbarashada iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa sidoo kale dhalinyarada ku booriyay in ay yihiin jiilka cusub ee sanadkan loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan waxyaalo fara badan oo markaas dalka iyo diinta dantaba dan u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ugu baaqay in ay fursado ugu wanaagsan ay heli doonaan kadib markii ururka argagixisada laga sifeeyay wadanka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sidoo kale dhalinyarada kala hadlay ilaalinta anshaxa suuban ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta ilaalinta iyo sidoo kale ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan waxyaalaha baraha bulshada lagu baahiyo iyo sidoo kale aan wax macna ay isugu sugnaan oo dhalinyarada runtii arintoodaasna markaa uu si gaar ah madaxweynuhu uga hadlay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kulanka madaxweynaha ka qayb galay ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sida quruxda badan oo markaasi u siiyay fursad wanaagsan iyo dhageysigooda iyo talooyinkooda markaasi uu tixgeliyay madaxweynaha waa madaxweynihii ugu horeeyay dabcan la dhihi karaa in markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhex fariisto oo markaasi la wadaago arrimaha siyaasadeed dalka asagoo markaasi ballanqaadyo kala duwan u sameeyay waa hagaag bal markan haddii laagno wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo wareysi gaar ah warbaahinta qaranka ayaa sheegay in magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha ay ku soo xiriireen ganacsiyaal fara badan oo markaasi dadka ka iibinayay bur iyo raashin dhacay oo markaasi waa hore dheedkooda dhacay wasiirka waxa uu sheegay in ganacsadayaashan markan ay xabsiga ku jireen isla markaana maxkamad la horgeyn doono oo cadaaladda waxay ka muteystaan la marsiin doono dalkana Soomaaliya ilaa burburkii wixii ka dambeeyay waxa iska soo qulqulayay raashinka iyo waxyaalaha dhacay oo markaas sunta ku salaysan tahay oo markaas wadankaasi dhib yar markaas loo soo gelinayay laakiin wasiirka waxa uu sheegay in boqolkiiba 90 hoos loo dhigay waxyaalahaas markaas wadanka la soo geliyay raashinka dhacay ee wadanka markaas la keeno gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho ay dawladdu si gaar ah gacanta ugu hayso isla markaana aysan dhicin waxyaalo dhacay markaas in halkaas laga soo dejiyo balse dhibka jira uu yahay in maamul goboleedyada dalka iyo dekedaha kale ee maamul goboleedyada ku yaala ay si dhib yar kaga soo degaan waxyaalo dhacay oo ummadda Soomaaliyeed marka halkaas laga soo gelsho laakiin dawladda federaalka Soomaaliyeed aysan si buuxda halkaas u maamulin wasiirka ganacsiga waxa uu sheegay in ay u qorsheysan tahay in halkaas ay gaaraan isla markaana geyiga Soomaaliyeed waxyaalaha soo galaya oo raashinka ama waxyaalaha dhacay oo wadanka lagu soo waaridayana ay markaas si ugu dhaqsiya bal ay ku jeeji doonaan ayuu yiri wasiirka ganacsiga Soomaaliya
waa tahay bal markan haddii lagna gobolka galgaduud xaalad deganaansho ayaa laga soo warinayaa deegaanka Landheer ee gobolka galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayeen maleeshiya beelad ka soo kala jeeda Cabudwaaq iyo waliba Xaraale halkaas oo maalmihii soo dhaafay dagaal aad u qaraar oo ay ku dhex mareen dagaaladaasna waxa ka dhashay qasad isku jira dhimasho iyo dhaawac waxa garadka dowlad goboleedka Galmudug odaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa wada xalal markaasi xalka ugu dambeeyay markaasi heshiis ay kula dhaxdhigayeen labada beelood oo walaalaha oo maalmihii ugu dambeeyay halkaas ku dagaalamayay ilaa haddana ma jirto wax xalay oo laga gaaray inkastoo ay hor fadhiyeen wali la beeladkii halkaas ku dagaalamay dowlad goboleedka Galmudug ayaana dhowr jeer baaqyo ka soo saaray dagaaladana iyagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh dagaalka loo jiiyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaana sida baaq noocan oo kala dirtay dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan deegaanadaas waxa maalmihii ugu dambeeyay ama bilil soo dhaafayba ka socday dagaal beeladiyo isku wajahayaan beelaha halkaas wada degan waxaana mararka gobol dhex maray gacan ka hadal iyo dagaal waxna dagaaladaas kala shaqo saaray jiray dhimasho iyo dhaawac ilaa xilligan ma jirto waxa laga gaaray isla markaana in la qaatay ama loo dhignugulaaday baaqyada kala duwan ee waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed baaqyada soo gashay in la hoggaansamo isla markaana lagu joojiyay colaadii kala duwan ee halkaas ka horeeyay guud ahaan gabi ahaan baan naga tasdaawadayaal barnaamijkan falanqaynta wararka galabnimo aniga Daahir Abshir Xasan ayaan la socodsiinaya halka aad naga daawaneysana waa YouTube-kana dhambalka dunida sidoo kale waxaad naga heli kartaan baraha bulshada sida Facebook Twitter iyo Instagram iyo bartira TikTok aad ay maasinta daawadayaal meel kasta aad joogtaan salaamu calaykum warahmatullahi ta'ala wa barakaatuh